درك لم تأنس بدنيانا ولم تسر خلف طيف السيف خذلانا ولم تعف ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين درك لم تأنس بدنيانا ولم تسر خلف طيف السيف خذلانا ولم تعفر جبين العز مبتدلا فاستمطر الذل إصغاء وإذعانا لله درك لم تأنس بدنيانا ولم تسر خلف طيف السيف خذلانا ولم درك لم تأنس بدنيانا ولم تسر خلف طيف السيف خذلانا ولم تعفر جبين العز مبتدلا فاستمطر الذل إصغاء وإذعانا لله درك لم تأنس بدنيانا ولم تسر خلف طيف السيف خذلانا ولم إن شاء الله تعالى وذكر حلية هاي وحنكع الصنيع إن نوف سرتي إن أيضاً الله سبحانه وتعالى وليه ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم إن أنت صورتك صقري مركا شيخنا فريد تفضل مشكورا بسم الله الرحمن الرحيم أيضا معناه هذا وإسكعد هاي روحي كل دي لقد قرآن كقرانا يسان هريب أوصو الشيخي معناه هذا قرصودي كمتشيرو لوضع أمضاد ويهودي النصارى ده raali idin kama noqonayaan ila aad diintooda raacdan bimaana ila aad sidooda kala noqotaan oo mabaadiidooda qaadataan idin ma deynayaan aayada kale toos macnaha la waa ka rabbi sheegay tabaaraka wa taala waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan say u gaalobeen ood markaa isku mid noqotaan yaani wax weeyaan waa min baabil xasad xasadan min cindi anfusihim weeyo خير كان لقول الربين روحه وحي لهذا الصومالي ذو روحه كبهلا ضدكو إنا وذا كبابيلان بو تشعليه روحه قاونا إلا وذا قاونا ذو تشعليه ميتك تشرنا إلا وذا تشر ذو تشعليه ميتك بعض الكواتي الضريقة كلا يحذينا إلا قال الله يحذو تشعليه مركا لوضع أمضاد خاص أهان وحي إنو دي دينه النعمة إله إنا السيي إسلام نمضة مبدأ الصحدة إلهي خير كأو نوجود دقي وناك جاسي كحويهين خاصة هذا وحويان ربني إسرائيل كارهان وأمدي كتبت يا الرسول شهادة كهر بدن كل جسد دروي إن أيجا يا عربت نوي وضد الشين وأصلهان وحي كسو وذا شيدان نبي الله إبراهيم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام مرك إلهي تبارك وتعالى الرسالة دي يجا كل حيي oo carabta la siiyay oo nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam alayhi ilaahi uu qadaray inuu siiyo meeshaas ay yahuudi ka xanaaqday ee reer bani israa'iilna ka xanaaqeen xasadku meeshaas uu ka bilowday ummada nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam alayhi tawxiidka iyo kitaabka iyo khayrka wadata meeshaas marka dagaalku ka bilowday marka wanaag idin lama doonayaan haddana barnaamijka socda adduunka idin muuqday waa unka waxa uun socda idinka laftiina hadda meesha joogay oo wadamada la idin geeyay wax kale la idin ma geynin inaad uun fasaadaan oo qaarna ay dabayshu qaadiyo mawjaduhu qaadaan oo diin la'aanba ku soo baxaan qaarna uun kaniisadaha galaan oo ay muxuu ahay iyagaa ku biiraan in labada inaad noqotaan xataa idinka haddii hadda la idinku guulaysan waayo oo kuwiinan waxoogaa meelahan ka tegay odayaasha iyo duqaytida ah ee maskaxdoodu meelahan ku samaysantay haddii xataa idinka laydinku guulaysan waayo jenereeshinada idinka dambeeyey dhasheen baa lagu tashanayaa kuwa hadda waxoogaa idinku aada hor joog joogtaan xataa haddii lagu guulaysan waayo waxaa garanti ah oo iyagu ay yacni hubaal ka dhigayaan jenereeshinka labaad iyo ka saddexaad iyaga waxa weeyaan waxay leeyihiin hadal nagagama jiraba yacni waxa weeyaan waa cunto bisil kuwaasi sida ay qorshaha tahay marka masalada qur-aanku tilmaamayo waa middaa iska muuqata waay waxaba yaraatay hanuun iyo diin iyo wanaag iyo toosnaan iyo akhlaaq idinlama doonayaan laakiin sidoodoo kale inaad noqotaan oo gaalowdaan taasay idinla jecelyihiin ilaa ay taa gaadhaanna raalli idinka noqon maayaan macnahaasoo qur-aanka aayado fara badan uu tilmaamay ayay aayaddu sheegaysaa wabillaahi towfiiq
جزاك الله خيرا. سؤالي يرى كوبا وهذا كذلك كتمين هدي على إفسح ذو كويدين يا شيخي. تفضل أخي تفضل، إن شاء الله تعالى عوضا ما يسعدي على واي ان بريان اولا لكل اي كسر عدم لها يعني قولادا دل كان كميدا ايا جري كاسو اهم عناها ان ميدو قديمها دل كاركين اي سؤالة بدا كوي دين ايان مركا وحان جعلان لهن ان شاء الله تعالى انا اني كم قلنا يعني علماء دا ناسيدا يعني شغال الفعل اذي وقال انا الكلمات يرى كوبان بابا نغسي سيد يعني ميدو قديمها ايو وح اسلام قوكا قوه بسم الله الرحمن الرحيم. مسألة أو مذوق ديمها أما التوحيد والأديان ديمها هلا مذيو ومسألة هذا بالله وطيب ماهي وقت النبي محمد حق يمد التوحيد كو يمد حل قاسة على سوچه دي ديمها هلا مذيو idinka dad badan waxa laga yaabaa inaynaan moodayaan oo fikrad hadda bilaabatay laakiin xilligi nabiga waxa loo soo jeediyay muhammad oo culadan iyo dibkan iyo diimaha naga iyo dhaqanka naga iyo asnaamtan uu aad garaacaysan iyo naga daayo warniyo aan heshiino oo maxaan ku heshiinaynaa adiguna ilaahaaga sanad aan kula caabudno adiguna marna la caabud sidaana aan ku dhamayna hawsheena marna asnaamta nala caabud marna ilaahagan kula caabudayna aan wax isku darsanna waay arrintaa markay soo jeediyeen rabbi tabaaraka wa tacaala baa jawaabteeda bixiyo wadduu low tudhinuu fayudhinuun baa layidhi waxay jeclaadeen inaad soo dabacdo iyaguna kuu soo dabcaan ood meel dhexa isugu timaadaan meel dhexa isugu timaadaan macnaheedu muxuu yahay waa diintaada ka imo waay nin aan waxba haysanin iyo nin wax haysta aan wax isku darsanno macnaheedu maxay tahay waxaaga aan kula qaata waay ilaan isagi haye waxaaga aan kaa qaso waay nin baadil wata iyo nin xaq wata aan wax isku darsanno baadil aan ka wada dhiganno waay waylaa wax weeya wax isfaqi kara ama isgeli kara ma aha allah tabaaraka wa tacaala fi qur'aani alkariim suuradda suuratu alikhlaas ay culimmada qaarkood ku magacaabaan yacni nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gaaladu markay sidan oo kale u soo jeediyeen hadalkan dheh baa la yidhi qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum weliya diin baa la yidhi waxaa tidhaahdaa nebi maxamedu gaala yahay bal warka meesha laga bilaabay wixii la wadwaday iyo la dhoodhoobahayay oo dhan halkaasaa lagu kala firdhiyey gaala yahay horda gaala tiin baa la yidhi kuwiinan gaalada ohow anigu ma caabudayo waxaad caabudaysaan idinkuna ma caabudaysaan allah aan caabudayo dariiqa aan wax ku caabudaya tawxiidka kuma caabudaysaane shirki baad wadataan shirkiga aad wadataan iyo dariiqiisa aniga wax kuma caabudayo tawxiid baan wax ku caabudayaa kaan caabudaynana waan ku kala bedelannahay oo anuguna alle keligii baan caabudaa idinkuna asnaan baad caabudaan dariiqana waa ku kala duwanoo anigana dariiqaygu waa tawxiid idinkana dariiqiinnu waa shirki waxaa lagu khatimay diintiinaad leedihiin baadilka aniguna tayidaan leedahay waxba isku darsan mayno ayib qur-aankii markuu halkaa dhigay masalada marka la soo jeediyey maanta in la yidhaahda diimihii baa la midaynayaa oo dad xataa wadaadaa u ololeeyaanoo wadaadnimo u muuqda wadaadda ma aha kuwaasi wadaadnimo u muuqda oo madax ay u abaabulaan waxaasi waxa weeye waa gaalnimo aan geed loogu soo gabannin waay gaalnimo aan geed loogu soo gabannin weeye diin islaam oo sax oo samaawi ah iyo baadil ha la mideeyo oo baadilka ha la ictiraafo oo inuu xaq yahay ha la ictiraafo oo muxuu ahaayey ha laysku soo dhoweeyo oo ha la mataaneeyo waxaasoo dhan waxa weeyaan dad aan diin lahayn baa ka shaqeeya dad aan fahansanayn wixii ilaahay soo dejiyey baa ka shaqeeya wax midoobayana ma aha markaa diinta islaamka intaad ka tagto aad tidhaahdo kristankuna waa sax yahuudiyaduna waa sax buddhiisamkana waa sax siikhuna waa sax hinduuskuna waa sax kulli waa wada sax aadna garlihid aadna garlihid wax kula khaldan maba jiraba wax diinooda haysata ma jiro wax diinooda haysato ma jiro rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala faman yakfur bialtaaquuti
ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى إن الطاغوت ككفر ذو وتير ككوباد التوحيد الله كليجينا أد أقرته حق توحيد كأد كليجي سيس طاغوت ككلور دنا أد ككفر ذو توحيد كساس وكأسحبه لا إله إلا الله معيته لا إله إلا الله وإن الديد بعض الكوردن لا إله إلا الله هنا وحق يد إله كلي أسكت لكن هذا ترى هذا محو أهاي ما يوحك لو على سكوة ذكرى لا إله ما هي سيد إلا الله كلي يدنك وأنفوح الميس دين مليد مرك إيماننا مليد إسلامنا لوجود ترين مايو مسألة ده سينا حدا توالا جامارمان هو هذا يوحن أدون كمان تكسر ديما الله مدينة يا warkaasi muslimiinta lagu siraya muslimiinta lagu khayaamaya tooxidkooda lagu dhaawacaya gaalnima lagu soo gelinaya mas'ala halisteeda oo leey qadiyada iyada ah waa diin la'aan in laga fogaado way shirki iyo gaalnima meeshii ugu dambeysay waa gaalnima meeshii u dambeysay way ruuxi waxyaalo kale waa galgali kara laakiin diinihii baadilka quraanku cadeeyay sax way mas'alada culimadu yiraahdaan waa inoo mas'ala ittifaq way oo la isku khilaafsanayn من لم يكفر الكافر فهو كافر ها قال كقال لماذا اسكا عدا هاي اللي اسكوا وفقسين القرآن كي السنة عدايين هي مبادئ داسي روحا قال لماذا هذا حكم او كشكي اني قال ايهين اساقا بقال با من لم يكفر الكافر فهو كافر ما ها كافر كا اللي اسكوا خلاف سنية هاي اجتهادهان ما قالوا بي روحا مسلم بو اها ما قالوا بي مسا ما قالوا بي ناقض بو كدعي diinta maka baxay mise kama bixin kaasi wax weeyaan lagama hadlayo oo looma deliishan karo qaacidada ama lam yukafir alkafir fa huwa kafir waxay la gaalnimadiisa ka ahlul cilmigii baa isku khilaafsan magaal baa mise waa muslim laakiin waxa laga hadlayaa qaacidada lam yukafir alkafir fa huwa kafir ee ittifaaq ee isla ogol yahay waa dadka gaalnimadooda aan hadalku joogin kaas ruuxi ka shakiya gaalnimadiisa ama soo dhaweeya ama hadal geliya ta isagu la mid yahay isagii waxba isma dhaamaan siladaasi marka waa sida in laga taxadaro laynoo hoosgelinin waa laga maarmaan wabilahi towfiiq jazakallahu khayr aljazaa sheekhana ilaahi subxaanahu wa tacaala waka abal maryo miisaanka axsaadka allah kugu daro subxaanahu wa tacaala ilaahina annaga allah subxaanahu wa tacaala kuwii yani intifaaca wacdiga isaga ah iyo mawcidadaas iyo maaragtay advicekaas aana siisay ilaahi تأنس بدنيانا ولم تسر خلف طيف السيف خذلانا ولم تعفر جبين العز مبتدلا فاستر